waxa maab khaldan loo qaybiyay dalka Djibouti guri ba rag masuuliyiin aan la kulanay runtii maab aad u khaldan oo aan waxba ka jirin runtii sadarkaysan ba waxa ku qoran halka 2013 la sameeyay ta ugu horeysa khaladka ugu horeeya ta ugu horeeya Soomaaliland xuduudahaadii ayaa dhowr meelood loo qaybiyay oo runtii waxba ka jirin maabka Soomaaliland iyo xuduudaha Soomaaliland ixtiraafsay waa kuwa lixdankii kuwaas saxa kuwaas dastuurkeena ku qoran kuwaas runtii xukuumadana ku shaqeynaysa waliba gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo qaabilsan kala xadeynta dhulka iyo Soomaaliland oo dhan u qaabilsan lixdankii kaasoo noqonaysa dastuurka ku cad maabka habeeraato maabka waxba ka jirin fake ah oo runtii been abuura marka waxaan runtii ka raali gelinaynaa xukuumadda Djibouti dalka walaalaha nahay iyo mas-uuliyiinta kala kulanay oo runtii maabka si khaladaad runtii loogu gudbiyey cid bi runtii maabka ka dambeysana waan dabagelinaa hadii ilaahay ilaah waxaan ka qaban doonaa xukuumadda aan hadii ilaahay ilaah sabab Allah ay imika warka ma hayno laakiin runtii baaritaan ayaa socda wasaarad ahaan runtii ku daba jirno cidii maabka ka dambeysay been abuurka ah runtii doonaysana iska kaay warka inta dowladda jaarka nahay walaalaha nahay Djibouti taas baaritaanka runtii noo socda imika dusha sare waxaa lagu qoray Saaq districts halka iyaga hor waxaa la halka horudan waxaa lagu qoray Buursi districts inaan cabo ka jiro taa ugu hoosena waxaa la yiraahdo inta dhulka soo hadhay Seena waxaa la siiyay Ethiopia waxaan waxba runtii ka jirin marka maabka Soomaaliland lixdankii xuduuduhu way cad yihiin oo aan wasaarad ahaan halkan ku haynaa waxa weeye maabka qoran oo taariikhaysa qaar la qoray 7-kii kii ugu dambeeyay lixdankii buu ahaa kuwaasina kuwa dastuurkeeda iyo shuruucda waddanka ay sheegayaan.